kulan waxaan wanaagsan dhawaadayaal kasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koroona ayaa waxaa ka mid ah in Madoobe oo magacaabay labadiisa ku-xigeen Ahlusunna oo ku dhawaaqday guddiga doorashada Galmudug, Saciid Cabdulaahi Dani mar kale sameeyey magacaabis cusub, kumanaan qof oo ka barakacay gobolka Hiiraan, shir xasaasi ah oo Ahlusunna iyo wasiir Sabriye ku dhex maray dhul samareeb, dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo saartay wararka sheegaya in la bedelay kareemada difaaciya badda, Al-Shabaab war ka soo saartay doontii ciidamada dowladda federaalka iyo qaabkii ay u weerareen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinnimo Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar 2019. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Midowga Yurub ayaa mar kale dib u dhigay magdhow la siin lahaa ciidamada Kenya ee qayb ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Midowga Yurub iyo deeqbixiyaasha kale ayaa dib u dhigay magdhow ciidamada Kenya muddo 3 bilood ah, kuwaas oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Lacagtan ay dib u dhigeen midowga Yurub iyo deeqbixiyaasha kale ayaa la sheegay in ay dowladda Kenya codsanaysay ilaa bishii Julaay, sida laga soo xigtay hantidhoorka guud ee dalka Kenya. Lacagtan oo magdhow ahaan loo siinayo dowladda Kenya ayaa ah waxyeelada ciidamada Kenya kasoo gaaray dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Lacagtan ayaa gaaraysa ilaa 48,000 oo doolarka Mareykanka ah, waana khasaarihii ciidamada Kenya kasoo gaaray dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan muddadii 5 sano ahayd ee ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa horay ugu shakiyey tirada dowladda Kenya sheegtay inay kaga dhinteen howlgalka AMISOM, waana sababta ugu weyn ee keentay inay dib u dhacaan lacagahan maqdhowga ah. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu sheegay ilaa 4,000 oo askari, oo inta badan ku sugnaa deegaanada uu ka taliyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. 22-ka wadan ee midowga Yurub ah oo kuwa ugu badan ee lacagaha ku deeqa AMISOM ayaa iyada oo loo marayo xarunta nabadda ee Afrika ayaa bishii Abriil ballanqaaday inay sii wadi doonto taageerida barnaamijyada howlgalka iyo hololaha sanadka maaliyadeed ee 2019 iyo 2020. Miisaaniyadda howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa lagu wadaa inay hoos u dhacdo sanadaha soo socda, iyadoo si tartiib tartiib ah ciidamada AMISOM looga saarayo dalkan dhaca geeska Afrika. Qaar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgal qorshaysan ku dilay guddoomiye gobol oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Howlgalkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Ceelfooldheer oo hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamadu ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo amiirka Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ceelfooldheer ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kabtan Cali Yuusuf Macalin, oo ah taliyaha ururka 65-aad guutada afaraad qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in howlgalkaas uu dhacay sidii loo qorsheeyey. Waxa uu sheegay in ay dileen guddoomiyaha deegaankaas u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Shariif Maxamed Abuukar iyo dagaalamayaal kale. Taliyaha ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu si gaar ah u fuliyey howlgalkaas kadib markii uu weerar ku qaaday saldhigga deegaankaas ay ku leeyihiin Al-Shabaab, isagoo halkaas ku dilay madaxii ugu sarreeyey iyo dagaalamayaal kale, halka uu weerarkaas ku dhaawacay kuwa kale. Ilaa iyo hadda ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada taliye Kabtan Cali Yuusuf Macalin, sidoo kalena welina weerarkan ma aysan ka hadlin Al-Shabaab. Maalmihii dambe ciidamada dowladda ayaa waday howlgallo ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna ku guuleysteen inay Al-Shabaab kala wareegaan goobo badan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray doon xalay ka degtay xeebaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaas ayaa badankood badda laga soo badbaadiyey, balse 4 ka mid ah ayaa weli la la'yahay. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay iyagu ay ku qaadeen weerar badgal ah kadib markii ay ka warhaleen in doontaas ay ka soo baxday magaalada Muqdisho kuna jeedo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Doonta oo degtay saqdii dhexe ee habeenimadii Isniinta ayaa waxaa la sheegay in laga badbaadiyey ilaa 13 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar iyo taliyaha militariga Soomaaliya
Soomaaliya ee aagga degmada Marka ilaa 4 askari oo ka tirsanaa ciidamada ay la degtay doonta 20 qori AK-47 ah iyo 2 BKM dabajeex iyo doonti ayaa lagu waayay badda. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidanka oo ku aadan in meel lagu sheego labadaasi askari nolol iyo geeri toona. Iyadoo muddooyinkii dambe warbaahinta qaar iyo mucaaradka dowladda ay baahinayeen warar ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ciirisay qareenadii difaacayay Soomaaliya ee gacanta ku hayay kiiska badda, ayaa waxaa dowladda ka soo baxday jawaab ku aadan hadalhayntaasi. Safiirka Soomaaliya ee midowga Yurub, Danjire Cali Saciid Fiqi, oo ka hadlay arrinkaas ayaa sheegay in aysan jirin looyaro la eriyay, islamarkaana looyarada hadda gacanta ku haya kiiska badda ay yihiin kuwii lagu bilaabay. Inta badan dadkii ka hadliyey arrinta looyarada la eriyay ayaa ka howl qabsanayay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muno Sharmaan, taas oo ka mid ahayd qareenada Soomaaliya ee lagu bilaabay difaaca kiiska badda Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in ay ciirisay dowladda federaalka Soomaaliya. Danjire Cali Saciid Fiqi oo ka jawaabay arrinta gabadhaasi iyo looyarada kale ayaa yiri Muno Sharmaan waa gabar Soomaaliyeed, kiiska maalintii wuu soo bilowday ilaa goor dhow ayay ku jirtay. Muddo laga joogo 4 bilood ayay la soo xiriirtay madaxweynaha, waxayna ku tiri waan ku cudur daaranayaa sii wadida kiiskan, waxaan shaqo ka helay Bangiga Adduunka, sidaas ayaana lagu fasaxay. Marka Muno waxay naga istaahishaa in loo abaalgudo in laga faafiyo, waa la ciiriyey, ceebay nagu tahay. Mar uu ka hadlayey looyarada kale ayuu yiri Danjire Fiqi, tan la leeyahay looyaro cusub ayay dowladdu qoratay waa been, waa kuwii maalintii ugu horreysay ee 2014 aan kiiskan u qoranay, waana kuwii soo qoray dacwadda. Waxa dhimana waa dhegaysiga oo keliya, waxa dambe oo loo qorayo ma jiraan. Fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamadda ayaa loogu dhawaaqay. Marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay arrinta maxkamadda ee la siyaasadeynayo yaysan idin niyad jabin, go'aanka oo keliya ayaa noo dhiman, kaas oo lagu dhawaaqi doono 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2020. Wararka naga soo gaaraya Galgaduud ayaa sheegaya in xalay kulan gaar ah u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca uu ka dhacay degmada Dhuusamareebe gobolkaasi. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saarayay madmadowga siyaasadeed ee uu u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan guddiga farsamada Galmudug. Sidoo kale shirka oo qaatay saacado badan ayaa lagu soo qaaday sidii looga qanaci lahaa garabka Ahlusunna tabashada ay ka qabto dhismaha guddigaasi. Wararka ayaa sheegaya in aan la gaarin wax xal ah, isla markaana uu shirka ku soo dhammaaday isfahamwa sida aan xogta ku helnay. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in laga yaabo saacadaha soo socda Dhuusamareeb uu dib ugu laabto ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre si ugu yaraan Ahlusunna loo qanciyo, kadibna loo sii gudagalo lahaa wejiga labaad ee dhismaha Galmudug. Xaaladda Galmudug oo muddo dheer isjiid ku jirtay ayaa waxaa loo qorsheynayaa in isbeddel maamul iyo doorasho ay ka dhacdo si loo dhiso Galmudug oo loo dhan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay barakac ka bilowday gobolka Hiiraan iyo fatahaadda Babiga Shabeelle. War qoraal oo ku qorna luqada Ingiriiska oo ka soo baxay wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka ayaa lagu sheegay in dad badan oo gaaraya 12,000 oo qof ayay si iskood ugu soo barakaceen gobolka Hiiraan cabsi ay ka qabaan fatahaadda Babiga Shabeelle. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay saameyn xoogan oo ka dhalan karta fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba. Ugu dambeyn, wasaaradda gargaarka ayaa ugu baaqday hay-adaha samafalka inay si degdeg ah uga jawaabaan dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xeer madaxweyne oo ku taariikhaysan 12-ka Oktoobar 2019 ku magacaabay agaasimeyaal guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo tayeynta hay-adaha maamulka, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo waaya-aragnimadooda shaqo, wuxuu xeereeyey kow, waxaa Axmed Cabdille Maxamed loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha; labo, waxaa Cabdirasaaq Jaamac Aadan loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda kulumaysiga iyo kheyraadka badda; saddex, waxaa Sharma Arke Xasan Cali loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha; afar, waxaa Maxamed Ciise Cismaan loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska; shan, waxaa Injineer Cabdilqaadir
Qadir Cali Xirsi loo magacaabay agaasimaha guud ee hay'adaha waddooyinka Puntland. Xeerkani wuxuu dhaqan gelinayaa markuu madaxweynuhu saxiixo uu saxiixay. Waa hagaag wali waxaan nagala socotaan telefishinka SBTV waxaana daawanaysaan wararkayga maanta. Haatana dhul ismareeb. Madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka dowlad goboleedka galmudug kadib warqad ka soo baxday xafiiskiisa. Guddiga oo ka kooban ilaa 11 xubnood ayaa ka shaqeyn doona wajiga labaad ee dhismaha galmudug iyo doorashada maamulkaasi. Arintan ayaa ugu sii daraysa khilaafka u dhexeeya dowladda oo horey ugu dhawaaqday guddiga farsamada maamulka galmudug oo ka kooban 13 xubnood balse ahlusunna wal jamaaca ayaa ka hortimid guddigaasi maadaama aan laga siin wax xubin ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta magacaabay madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee maamulkaasi. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madobe ayaa waxaa ku-xigeenkiisa koowaad uu ugu magacaabay Maxamuud Sayid Aadan oo horey u hayay xilkaasi. Sidoo kale waxaa ku-xigeenkiisa labaad u magacaabay Cabdilqaadir Xaaji Maxamed oo isna horey u hayay jagadaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa u rajeeyay labada ku-xigeen in uu Alle u fududeeyo xilalkaasi. Arintan ayaa ka dhigaysa in wax isbeddel ah uusan ka imaan hoggaanka Jubbaland marka loo fiiriyo saddexda qof ee ugu sarreysa maamulkaasi oo mar kale dib u soo laabtay. Intaas ayaan ku soo afmeerinaa war waxyeelkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.